garoonka diyaaradaha magaalada Burco waxa albaabadu u laaban yihiin oo aanay haba yaraatay wax diyaarado rakaab sida ay ka soo degin saddexdi xukuumadood ee ugu dambeeyay soo maray Soomaaliland. Waa garoon ka dhaxeeya gobollada baaxadda leh ee bariga oo qurbo joogtoodu iyo shacabkuba gaari ka soo fuulaan sanad kasta magaalada Hargeysa, iyagoo gobolba gobolku ka sii fog yahay u socda waqtiyo aanay xamili karin oo caana maala. Gegiday ka soo degi lahaayeen diyaaraduhu ee magaalada Burco wuxuu ka mid noqday geerashada lagu xaraysto gaadiidka iyo weliba seeraha xoolaha loo xidho ee ay daaqaan. Xukuumaddii ugu dambeysay ayaa fagaarayaasha kaga faani jirtay inay dhammaystiri doonto mashruuca weyn ee garoonka diyaaradaha magaalada Burco, iyadoo ay jirtay lacaga badan oo loo aruuriyay garoonkani iyo kuwa ay ugu deeqeen dowladda oo aan la ogeyn meel ay ka baxeen. Garoonka gobolka Togdheer Burco oo isaguna iminka ah garoonka saddexaad aan xoogga saarayno, muhiimaddiisu maaha wasiirka Burca ka soo jeeda iyo Burca wax kale kaga duwan maaha, laakiin wuxuu xambaarsan yahay waa garoon ku yaal magaalo sayladii xoolaha ee ugu weynayd geeskan Afrika. Waa garoon kulmiya gobollada bariga oo dhan. Istaraatiijiyad caafimaad qabta baanu ku eegeynaa. Garoonka Booreme wuxuu dhow yahay magaalo madaxa caasimada, laakiin ka Burco intuu fogyahay inta kilomitir uu jiro waa garanaysa xikmadahaas aan ku kala salayn. Madaxweynaha talada hadda haya ee Muuse Biixi ayaa xilligii ololaha garoonkan yimi isagoo sheegay inay dhammaystirayaan ka xukuumad ahaan haddii ay ku guulaystaan talada dalka. Waxay muddada ku dhamaanayaan way tahay haddii dadku su'aashaas u fariyeen. Horta xisbiga kale ee dadka kulmiye uu bilaabay. Haddii imika madaxweynuhu waa uu xiraa waa rasaadulay waa masalaya. Kulmiye dad wixii wada waa continuation. Waa si uu qorshayaashu u socdiday. Qorshaha uu socday waa uu ka jiraba. Haddii la yaab ka jiray, iyo haddii uu ka jiray, iyo haddii Burco ka jiray, haddii uu ka jiray, mashruucu uu socdaa. Haddaba gudoomiyaha guddida dib u dhiska gegidan Cali Mawlid ayaa Star TV ga warbixiyay haddana halkuu maraayo garoonkan diyaaradaha magaalada Burco. Waxaa ugu dambeysay iyada oo runwaygii la bilaabay hawshiisii shirkadda Hona Group aanu markaas siinay contract ayaa hawsha waday. Waxaa jirtay oo kale lacag ay u dhowro la filayay inay maaragtay maxay tahay inta hawshu ay socoto oo wixii aanu haynay aanu ku bixinay inta ay hawshu socoto inay sii inay maaragtay maxay tahay dhaacayo uga siina soo gaaraan. Waxaa ka mid ahaa dhul maaragtay maxay tahay madaxweynihii hore uu bixiyay oo loogu talagalay in lagu dhiso maaragtay maxay tahay airport-ka aanu islahayn, shaqada way sii gaarsiin karaysaa inta meelihii kale wax laga filayay ayna soo gaarayaan. Hase ahaatee arintaasi nooma suurta gelin oo maaragtay maxay tahay caqabado ayaa yimid waqtigeeda maaragtay maxay tahay la sharixi doono haddii Ilaahay maaragtay maxay tahay weydmo. Hawshii iyada ahayd intii ugu horreysay waxay ahayd marka hore in dhulka la qodo oo ciidda inta maaragtay aan fiicnayn laga saaro meesha, adigu ilaa hal mitir baa hoos ahaan loo qodayay inta uu noqonayo runwayga oo dhan. Marka hadda hawshu way istaagtay, waxayna u istaagtay dalacagyowgii la filayay oo sidii aan soo sheegay halkaa ku ekaaday. Gudoomiye, waxaad noo sheegtay in lacagaad sugayseen ay meelo ku baaqdeen, ma xagga xukuumadda mise lacago meelo kale ama hay-ado kale ka sugayseen bay ahayd? Waan sheegay oo mid waxay ahayd lacag 2 milyan oo aanu ka filaynay dhul halkan ina nooga soo baxdo. Adigu waa maaragtay caqabada ayaa ku yimi, caqabadahaasna sidaa horeba aan u sheegay waqtigeeda ayaan maaragtay maxay tahay sharixi doonaa. Hase ahaatee waxaanu filaynay maaragtay maxay tahay waddanka Kuwait oo noo ballan qaaday inuu bixin doono maxay tahay 6 milyan oo kale, 6 milyan naftirkeedu sidii la filayay in la dabagalo oo maaragtay maxay tahay ayay u baahnayd. Taasi waa taa. Waxaa kale oo jirtay lacagtii dowladdu ay siisay 500,000 oo dollar oo kamid ahaa waxaa lagu bixiyay abaarihii. Marka taasina halkaasna xoogaa xisaaba ayaa ku luntay oo hawshu inay sii socoto sabab u noqon kari lahayd.
madaxweynaha hadda talada dalka ayaa markii uu musharaxa eribootkan u yimi sida la wada ogyahayna buugga xisbiga kulmiyaha ku jirta in la dhiso eribootkan marka barajiinta laga baad ka qabtaa in xukuumaddan ay samaynayso horta rajo fara badan baan ka qabnaa siday usoo degdegaysaa inaan garanaynin oo waayo waddankana dhaqaalihiisa xoogaa cidhiidhi buu ku jiray yacni maaragta maxay tahay dhaqaalo isagoo dhaqaalo nidaamsan dowladda tani uguma ay imaanin sida io maaragta maxay tahay io muuqata iyo aad baan maaragta maxay tahay uga xumaa inay hawshu ay halkaa maaragta maxay tahay ku istaagto waxaan gobolka dadka degan u sheegayaa haddaysan iskaalmaysan oo iyaka oo wada jir ah aysan maaragta maxay tahay dowladda de ilaa waa sanduuqa yare waxa yari kusoo dhacay qasnada yare waxa yari kusoo dhacayaan weeye haddaysan dowladdii riixin oo iyagu aysan odhanin arrinta tani waa arrin muhiim ee lasoo hordhigo dee wax maaragta maxay tahay dhaqaaqaya mahad cali goodir star tv burco